xubno ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer isduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka iyo laamaha amniga kulankani oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahintu uga warbixiyay natiijada kulankaasi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland iyagoona soo bandhigay qodobada ay ka wada hadleen waa ku mahadsantihiin waqtiga kan fursada tan aan siiseen inaa noo fududeysaan hawsha aanu soconno annagoo golaha guurtiga sanadkiiba hal mar ayaa labada bari iyo galbeed loo kala diraa guddi xoog gaar u noqosho ah xaaladda dalka dhaqan dhaqaale waxbarasho nooc kastay tahayba waxaa safar inoogu yimi oo inala jooga xubno ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland safarkaas oo ah runtii qiimeyn ay ku sameeyeen dhammaan gobollada maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu iska wareysan doonaa xaaladda gobolka hadday caafimaad tahay hadday nabadgelyo tahay hadday tahay waxbarasho wax kasta oo xaaladda gobolka inaynu iska wareysano oo aynu ka siino warbixin dhammaystiran isuduwo kasta inuu ka warbixiyo wasaaraddiisa waxa uu qabsoomay baahiyaadka jira wixii maaragtay runtii dee loo baahan yahay inuu warbixin dhammaystiran oo af iyo qoraalba ah inaynu bixinno si maaragtay iyaguna marka ay isugu dubaritaan oo ay uga soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda maaragtay nololeed mujtamac ee gobolka Togdheer runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay inoo imaadaan xubnaha golaha guurtida oo ay xaqugaal u noqdaan xaaladda dhabta ah ee ku noolahay ama aynu ku sugannahay Cabdiraxmaan Roble Cabdillaahi Cabdiraxmaan Trike Horeal TV Pro